أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار ديك ديك فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته على سيدة ميديا والسلام يا سلام تسلام كا سلام كبعدي وحان هوركي هو رتوحو أها نمكا كان قدر الجزيرة وحبا كسو بحمايان inkastoo hadda la yiri waa la joojiyey doorashadii waa la joojiyey xoogaa aada moodo in mataqaana madadaalihii weynaa uu soo galay oo hurdada ku jiray rooblahay uu soo galay kaasoo isla roob isla oo rooblaqaayn iska aho marba uun weji dhiganaya haddana nimankaas waxba kasoo bixi maayaanan iri waxaa wey oo sababto ay tahay laba nin oo ku jira oo mataqaana aan ninba ujeedo leeyahay labadooduna ka siman qaa'inimo guud waa cabdikariin xuseen guule ninka la yidhaahdo oo weligiisba qaa'inimo macnaha ka fahmay siyaasadda aan meel kale ka oqon iyo sheekh shariif oo toomraala adinka hadda ciwaankiina waxaanba idaacaddiina waxaan ku arkaba inaad kulan qarsoodi oo madaxtooyaha ku galay marka ilaahay horta runta hau hiliyo laakiin markaas macnaha waxba kasoo bixi maayaan qabaa khaayinkan weyne farmaajaahuna waxa weye waa qaabku u kala dili lahay rabaa laakiin waxa dhibka jira wuxuu leeyahayba hadda dadka dhammaa iska soo jeestaba dadku ummaddii iska soo jeestay maanta markaan fiirnay dad kooban mooye waxa weye waxa qof walba waxay qabtaa inaysan waxaanu cadaaladna ahayn dulmigaana aan la geli karin dadka horta anigaba ugu xabad necab anigaa shaqsiyadeyda maanta inaan qora qaato amba diyaar u ah markaan jawiga fiiriyey ummadda layska leynayo maalayacniga ku dhimanaysa dulmiga ay dad lafgaabihi rabaan inay ummadda ku hogaamiyaan oo mataqaana hawi waa soo jeesa marka sidii loo dilayay inkastoo dhib iska dulqaad badan yahay oo iska oo siijeed badan yahay oo waxooda lagu dilo oo waxooda lagu garaaco oo lacagtoodii lagu masruufo ma munaafiqeen u jiifta hoteelada jiifta waaba soo jeesan rabaan badda majoritigooda sida la fiiriyo waa soo jeesan rabaan marka siyaacada dhigi maayo si kastoo munaafiqeen ugu kacaan ama ay lacag ugu doontaan ama habeen madow midba dhegta loogu sheego ra-iisul wasaare lagu siinaya mid walba kuwa xuma maamul goboleedyada kuwa lasii dirayo hadda laleeyahay waxaa loo soo diraa si loo fashiliyo ra-iisul wasaaraha warkiisa turkiga iyo meelahaas ay aadayaan balaayo dhamaa isu timid laakiin waxay yihiinba waxaa ka daran ciddii hawiyahooda soo jeesata waxna sii socon maaya masideedaba laakiin aan ducaysano aan ducaysano aan ducaysano ilaahayba addoomo ilaahay aan nahay waxaa laga yaabaa inaan weyse qabno salaad subax subax waqtigan aan ducaysano oo ilaahay barino in ilaahay cadaaladda iyo dulmiga mataqaanaa cadaaladda ilaahay na siiyo dulmiga ilaahay naga suuliyo munaafiqiinta ilaahay naga qabto anaga dhamee ummadoome ilaahay aan nahay waqti samada furantaan la kulmi karnaa ducadan aan wadno dagaalkan aan u diyaargarowno wadankuna waa soo jeestay dadkuna dagaal u jehaystay xaji muuse jawaabtiisa waa maqlaydeen mataqaanaa marka soo duuduubo wuxuu warkii oo dhan wuxuu isugu dhammaanaa inaan mataqaanaa nimankaas heshiis ka soo baxay laakiin dadkii ay kaceen dagaalna loo jehaystay uusana dagaal muhuro ay tahay farmaajo iyo cid ka fuyeysana aanay jirin basiisa haddii xabadi dhacdo ninka boolerka istuuraayay mataqaana cadaaladna la sugi maayo awalba meel farmaajo horta madaxweyne ka yahay cadaalad laga sugi maayo waa haddii weer xaaki noqday ari xaq male weer haddii xaaki noqday ari xaq male kuwaan mataqaana kuwan kuu sheegayana facaka yaray ku socdaan noogii cabdulla raagaa soo socda ma fuyeyso nin foog leerla qaba furuutana u taale dadna hadduu faqiir yahay gudnimo laga fogay waay facakee haddaad maqasho waa filinka maanta xaggee baan fadhaa waa xoriyad filisku yaallahay afartaa fasiix lagu gartay oo furasho ma u yeelay fakaana qaaba qowsayn iyo ficil hadday gaadho faataxanin lagu soo kacshay fredabkii ahaayo ayaa meesha anigoo fadhiya faana weligiis haddaw gaba fanaan leeyahay iyo faahin lagu dhowro fundadiisi anigoo xirtaa furiya haysta sheekh shariif horta iyo mataqaanaa waxay kusoo koreen waxyaaba dad islaamaed laga soo habaari qabaan habaarkooda ay ku dhammaahayaan insha allah waa la guuleysanaya aan duceysana wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalaha cala sida media waa idin salaamay
سلام بقول تبني أفرط غرام كريم كسلان كدب ساكو عربا إلى كهدلو إن ولاشين إدي الفرماجو إدي الفرماجو إن عبد الله إدي الفرماجو عبد الله إن وهرت وا قبر في عن قبر ناس وأنا قبر وأنا أكسن وأنا قبر إن أم حيث الشعب الصومالية إن خبيالد يقولنا أن وحب الشقة كل هاي قبر ناس ما لين كيف رما جل دارتي وإذا شكتي حد قبر ناس هذاي ولا الكيد أي وحلا ربطه أويسن أوين إذا تدي سي مشاكل كيس يدرى نمديس إذا مصر شكتين لبكيس لكن دتكي دتك وحاليا نمال ونمال وعضا مال ومدو نباتي صورا فرم إذن فرما جاشاكتي قف ولالكي وكاقدقي ولالكي لا أشوكو يوك أبا وكاقدقي بل واحد انتاس وقارسين يشيدو أمادة صوماليا تكتلم مايو خرطو ودن نمحوما دتك وحال دهان قف كان ونحوك وشيغي أرنك قف إسكما شيغي وركا وركا إسكما شيغي إن لا دبقة لا وركس لقد لا يشاء هاي دور ما أنت أي إذا الفرماج أي شيء يصير مركز دور تبي إيه ما أنا قبى إذا الفرماجو إن التهاي مت ودني إيه ودني إيه مت سومالية كان حيسو قبل السنة التهاي حتى مركز صيفر أي استقالة ين ويقطع حكتي صار ويسو قد بس حكت هذا ويقطع ريسو سارة وحكري ريسو سارة يفرماج اسمه دجال سارة ee waxay jira umada Soomaaliyeed bashir qor u dhigayaan ee been bay sheegayaan iska ilaaliyo waa idin sheegtay idin farmaajo waxaan bay qarin hadaad idinku hawiye iyo daarood hadaad jeceshihiin inuu mariixaan inaan xukumo oo saas u jeceshihiin waad ogeydeen Kismaayo gabadhi iyo ninkeeda isla socda oo xamilada ahayd oo aqoonyahanka ahayd in Kismaayo lagu dilay taas daarad bay ahayd waad ogeydeen in qalbi dhagax oo darada la dhiibay oo luuha laga xirxiray oo Ethiopia darteed intii Ethiopia xanaaqi lahayd Ethiopia dan ka fushareysay farmaajo oo wiis loo dhiibay ilaahay ma dhihina waa kana ilaahay ba soo saaray oo markaas iyada ay waxaan ahayn shacab waxaan ahayn dhamaanteen isku duuban shacabku Soomaaliyeed baa u duceeyay ducadii baan u dhalatay ninkaas oo qalbi dhagax ah oo nabad aan haysano iyo wanaagga Soomaaliya hadda inta ay ku nooshahay in ay ku nooshahay iyo naga dulqaaday Ethiopia dhibaatadeedii oo halganka dheer u soo maray ninkii dhiibay horta inaad maalinta uu dhiibay aad si fiican u fikirtaana ahayd Soomaaliye haddaad xukunka mariixaan jeceshiin oo irirow iyo daaroodow aad jeclaateen xukunka mariixaan هذا إدل دورته إدل فرماج دورته إدل فرماج كان صدى إدل فرماج يا كوا دنسن كان وناكسن كان ضد جعل ودننا إيه وقدنا كجرين وحي وحي هران قبح على شهد وقبح قبرنا سيادة إيه وحور بإدين بيانسي دخلت أشياء أكتيادة كل فاليرها أشياء أكتيادة كل فاليرها قرم ويدنم gogge ku dhufaliir way idin sheegtay wax walba farmaajo wuxuu yahay oo idin sheegtay maanta wuu la soo baxay waad aragteen Kenya waa dadka Soomaali Kenya waa dad jiirankeena waa dad dariskeena waa dad umad Soomaaliyeed oo dhar deegaan leh oo la dhaqmayaan maalintii deegaankii aan inta badan raaxay dadkii gacanta noo fidiye gogosh noo fidiye waa umad Soomaaliyeed ay ku nooleed oo qaxootiyaha u sameeyay oo gacanta u fidiye oo daris xaqeed isku ahayn dadka sintu la dagaalay farmaajo oo mariixaanka naftiisa u soo gudbiyay dhibaato u keenay iyo Ethiopia oo colaad wargeyn naga dhaxeysay oo wargeyn aan heshiinin oo wargeyn halyeeyga naga dhamaysay oo wargeyn dadka lugaha kooda go'yihiin ay joogaan hadda iyo la heshiiyay bal arrin iyada maxaad ay cagaskaas maxaad dhiilaydeen cagaskaas hadda waxaan idin sheegay ummadda Soomaaliyeed aqli yar qiyaas ku darsada haddad mariixaan xukunkiisa barbar u tihiin oo u baabaysiin oo ninka sidaas u idin ku qabsaday oo caruurti idin ka gadanayo oo caruurti yareedada wadanka joogta laynaayo oo dadkii oo dhan wada xidhaayo oo faqsi oo dhan baladka keenay oo dhibaato dhan u keenay oo
manaxa uu yahay oo gabadhiisa idinku sheegtay uu ku soo baxay haddababa gabadha idil ah taasaa wadani ah madaxweyne ka dhigta oo doorta oo keensada kanna iska dira ay ahayn madaxweyne caadil ah oo diinta saami ku leh oo kitaabka qur-aanka nagu xukumayo iyo sunnadiisa noo doorta ninuu noqdabo soomaali ninuu ka noqdabo laakiin sidaan wax soconaya ma aha sidaan waxa waa farmaajo lababa wuu noo horseedayaa gaalnimo wuu noo horseedayaa in dhibaato wuu noo horseenayaa ilaahayo noo carooda wuu noo horseedayaa wax kasta wuu noo horseedayaa war walaalayaal ummadda soomaaliyeedee waa idinku badiyey hadalka ummadda soomaaliyeedee ninkaan iska dulqaada walaashiin baa idin sheegtay wax alle wuxuu yahay wuuna kusoo baxay ra-iisul wasaarahana idil baa sheegtay wax alle wuxuu yahay wuu kusoo baxay idil waa gabar oo aqoonyahane waa gabar siyaasi ah wax kasto ay sheegtay sidoodii bay ku imaadeen walaal yaalow ha naagaysanina naag waay hadhihina ha yaraysanina gabadhaas waa gabar aqoonyahane gabadhaas waa gabar maskaxle waa gabar qadiyad le waa gabar wadani ah maanta hadalladeeda dib usii dhegaysta kadibna ku dhaqma haddaad rabtiin madaxnimana ayada doorta haddii kalena nin oo madaxweyne ah oo caadil ah oo soomaaliya oo dhan dhinacyaha ka taagan sida jinkan loo doortay oo loo doortay hala doorto lilaahi laqdabo meelo mooda maraan ninkan lil laqdabo weligiisba watay annagana lilaahi baan iska ahayn laakiin lilaahi anada ma khasaarayso nin madaxweyne caadil ah haddaan heli doonaa insha allah shacabka soomaaliyeed hadday helayaan wuxuu dhinta waa dhinteen inta kale haladaba qabto asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waadi salaamaya ilmacalin sida waadi salaamay salaan sharfeedna waadi salaamaya waxyaabaha aan la soo hadlayno waa walaaca wadankii naga haysta iyo dhibaatada aan dareemayno oon habeen iyo maalin warwarka aan ugu noolnahay dadka qaar yacni waxay dadka qaar waxay ku saacidayaan inay maaragtay ay sida iyagu rabaan ay noqoto dadna waxay ka warwarayaan wadankuba inuu maaragtay aw faraha ka baxo marka anigu horta guri baan ku jiray inuu wadanku faraha ka baxaan ka baqanayaa si uu uga baxaba waxyaabo badan oo muuqda ayaa inuu wadanku faraha ka baxa u dhow waayo maaha soomaalidu ma laha sadiiq cadow dabadda ah ayaa ku badan kuwa iskaga dhigaya sadiiqana sadiiq uma aha marka sidaas darteed annagu haddaanan isku tanasulin oo dhibaatadeenna annagu wada arag oon dalkeenna annagu wada arag cid kale oo inoo imanaysa ma jirto maanta wax badan dadka kale waan ka hadlay laakiin maanta waxaan ka hadlayaa haddii ilaahay yiraahdo maxay haydaan madaxweyne farmaajo iyo inta ku xeeran ayaan la hadlayaa haddiiba suurtagalayso madaxweyne farmaajo dhulka waa dhulkaagii dalkuna waa dadkaagii dhulkuna waa dhulkaagii dadkuna waa dadkaagii intaad iska dayso ficilka kugu jira ka raac raganimo iyo karaamo alla agtiisa aad ka heshid haddaad istidhaahdo maanta dadka yacni waxaad haysataa maqtigii ugu sarreeyey meeshii ugu sarreysay baad joogtaa oo hubna waad heli kartaa ciidanna waad heli kartaa difaacna waad gali kartaa maalin waxaa kuu soo socota aad intaayba waxba kuu taraynin ayaa kuu soo socota waxaa kaaga khayr badan adigoo rayidkaaga iyo dadkaaga maxasta oo intaad u naxdid raganimo ka qaada oo yidhaahdo war aniga dartayso maaha waxa dhibaatadu ku dhacayso bal kaalayo soo wada fadhiisto ayaa adiga kuu fiicnayd laakiin kuumay fiicnayn adiga naftaada maaha dadka waa adiga naftaada kuwa kula talinaya jar bay kaaga boodayaan dowladaha kula talinayaana jar bay kaaga boodayaan maaha naftaada inay siyaacidayaan naftaaday liddi ku yihiin
farmaajo adigay cadow kugu yihiin markaa dadkaada cadowsato adigay cadow kugu yihiin waxaan kuu sheegayaa anigu waxaan ahay gabar soomaaliyeed dalka iyo dadka iyo dadkiisaba waan ka naxayaa laakiin waxaan kuu sheegayaa farmaajo halaag ha gelin halaag adduunyana ha gelin tu aakhirana ha gelin dembiyada dadkaa laga soo xoobiyo oo dhan inay dushaada raacin adigay ilaahay baa isku soo haraya cid kale ma jirto waa adigay ilaahay sakaraad baa iman doona su-aalina way iman doontaa farmaajow haddaad in yar oo bili aadanimo kugu jirto raganimo samee nimankan kale isgarba ordaya ee waxba musharaxiina la leeyahay isgarab orodkan faa'iido kuma laha wax alliyo wax faa'iido ah oy ku leeyihiin ma laha ayaga laftoodu dadkii way halaageen halaag bay geliyeen xanaaka aanan soconaynin ayay halaag ku geliyeen ayagu hadday wax doonayaan waxa ay doonayaan u caddahay war nin kalii hadday ha iska soo saaraan oo sida uu farmaajo keligii ugu taagan yahay ugu taagnaada intiina kalena sooma doonaysiin dalka inaad xukuntaan intiina kalena ninkaasaad soo doorateen ku daba fayla oo waxaad tidhaahdiin maanta laga bilaabo waxaanoo dhan waan joojinaynaa waa hadday dadnimo inigu jirto haddii intaa la waayo been inima sheegayo dalkani wuxuu ku socdaa waqtigii maxay haydaanay kurdistan la baabi'iyey wuxuu waddankani ku socdaa markii la baabi'iyey maxay haydaanay in waddanka isbain isbain waddankiisu markii waddanka isbain muslimiinta gacantooda ay ka baxaysay halkii uu taagnaa ayuu cirifkeeda taagan yahay isbain baa 25 qabiiley u kala go'day markii la maxay haydaanay waddanka la qaadanayay kurdistan markii la qaybinayayna isla sidaasay u kala go'een haddaad doonaysiin waddanka inaad gacanta ka ridaan waa nimanka soomaaliyeedo haddaad doonaysiin waddanka gacanta inaad ka ridaan run wax idin sheega waa weydeene waa idin dhegaystaa shacabkaa wax sheegaya laakiin siyaasiyiintu waxba ma sheegayaane waa idin dhegaystaye waddankan gacanta wuu ka baxayaa hadduu cirka aado waa hadduu maxaydanay in ou sannado yar oo gaaban sii socdo cadowgii dabadaa badan kuwii dariskaa badan kuwii balaayadaa badan kuwii shirqoolkaa badan kuwa aanan farmaajana khayr u wadin musharaxiinna khayr u wadin waddankana khayr u wadin ayaa hareeraha idinka taagan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu alansida media waxaan idin salaam si qaaliya ayaan idiin salaamayaa adinka howlwadeenada iyo dhammaantiin waxaan idin salaamay waxaan idinku salaamay salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo dadka islaamka o dhanba waxaan idin leeyahay horta ummaddu ummadda soomaaliyeed iyo ummadda muslimiintaaba ilaahay wixii dhibaa iyo rabash baa allaha ka joojiyo ilaahay madax wanaagsan oo daacado dalkee dadka u daacadana allaha inagu wareejiyo dadka cid waliba waxay jeceshahay inaa allaha siiyo dadka reer somalilan waxay jecel yihiin ictiraaf dadka soomaaliyeedna alla nabada siiyo dadka somalilanna ilaahay ictiraafa siiyo qolo waliba waxay doonaysaa allaha siiyo ee ay calool jeceshahay waxaan leeyahay dadweynaha ku nool koonfurta soomaaliya sida ay u dhan yihiin anigoo kala reebaynin waa dadkayagii walaalayaal beri baanu wax idinka tirsanayni calooshaanu wax idinku haynay aynu isa saamaxnee bal waxaanu doonaynaa nanoo sii daaya idinkana ilaahay colaadda iyo dhibta idinka joojiyo calan sida miidiyo waxaan leeyahay iga wargeliya anigoo aad iyo aad mudulood iyo hawiyaba ama u danqanaya walaalayaal waxaan idin leeyahay iga gudbiya arrinkaa iyo warkaa aad baan ugu danqanayaa dhibta laydinku hayo ibni aadanimo maaha waa sidaa qolada la xasuuqaya eed arkaysaane tigreegaas oo kale farmaajo iyo aabi iyo
كائن تريلا واحد وهش ينبر جيبت عدة دولة يسلا وحصوقان مر كان نكن إم كي الكيس قبوي هنا شرحين تيرجع لبلا حبلاد إيه لطوري سلا أود الله يا شيء إيه مشرحين واحد الله أودي ليدين كوسو عليه halka iska ka tuura raisul wasaaraha raisul wasaaraha in badan baan u ila markuu fiitooda lahayd qolada kala baxdiga ka dhigay waanu idin hawl galayna waan idin calaalayna waan idin dagaalamaynay raisul wasaaraha u duceeyo oo wakaa ku idin soo kuraasti boob iyo dadkii arrinku ay ka dhaceen yaasiin firay oo gacan ku dhiigla oo yulfoonkii gashan oon iscasilin oon xilkii ka sii tegin oo muddadii xilka u dhaxaysay iyo kursi qaadashadu isaga iyo fahad iyo jiismo reexaan iyo gebigoodiba in alleynta gacan ku dhiiglayaasha ah iyagoon xilkii ka sii tegin ay xil kala qabanayaan ummadda wax loo sheegi kara maaha falastiin aada u eega siduu dhagax ugu dhacay xunta ugu dhacayso daarbaad qiimeynaysaan qofka nafta ibni aadanka ugu qaalisan adduunka daaraha xamar oo dhan nafaa ka qaalisan xagga ilaahay nafaa ka qaalisan naftiina dadkii ganbaa laga dhigayaa waxaan idin leeyahay qoladiina musharaxiintii isku noqda kursigii laydiin jooji awooddii laydiin jooji maraykanku idiin jooji qiimihiina baldib ugu noqdo ma adaqaatayaalbaati malaha dee dameerka buushaha waxaa la yidhi markuu cunayo ninka ka hor qaadsidaado uu haraatiyaae dee dameerkan buushihii idinku dilaya idinka idinka soo baxay iyo dakhligii la maamul goboleed iyo degmo kale iyo meel ku dhashay toona adduunka lamu imane dee mayna qiimo darahayn doorashadiina wareegii markuu marayo ninkii hore ugu shubay hawiyu ah ninkii hawiye ugu shubay muu qiimayn arrin muu keenin ilaa maanta muu qiimayn inantii yareyde uu inantiisoo kale la midka ahayd ee caruurtiisa ay wax isku ahaayeen sirkaalada ahayd ayaa xabaal noolis iyo nolol lalaayah hooyo qaali iyo kii dhalay iyo maxamed gudaa iyo cidna aan cidnaba aan waxbaba loo hayn marka waxa weeyaan isku noqdo oo caqli keen oo ummadda soomaaliyeed ceebbaad uga baxdeena ceebtiina ama iska moosoo iska difaaca ra-iisul wasaarihii lahaa maxay ma maal buu siisanayaa magaca hawiye oo dhan iyo magaca soomaaliyeed buu maal siisanayaa haddii maal uu siisanayo isaga nafta ka gooya oo iskaba daaya dee haddii kale maxaaba idinku dilayaba keligii baa godobta lagu leeyahay ninkii baabarkii atoragtiga lahaa ee ummad muslim iyo caalam iyo kristan iyo gaalba ay u ducaynayeen oo maanta dib u noqday calan sida miidiyo waxaan kuuhi warkaasii daaya oo sidaa uu yahay kusii daaya allah macag dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.